dhawadayaal ku soo dhawaadaycalan sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gombeelka furo mahadsanid wararkii ugu dambeeyey sheekh shariif sheekh axmed iyo ninka lagu magacaabo fahad yaasiin taliyaha nabad sugidda ee qaranka ayaa si qarsoodi ah kuwada kulmay islamarkaasina si ayagoo xal loo raadinayo in sheekh shariif la dejiyo maadaama uu baraha bulshada ka hanjabay islamarkaasina fahad yaasiin oo ah furaha filla soomaaliya ayaa isku soo maqayqay hoy uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan ninka lagu magacaabo sheekh shariif sheekh axmed haddaba warbixin ayaa idiga haynaa daawadayaal mahad salaad oo afka furta islamarkaasina sheegay farmaajo waa inuu hor yimaadaa ummadda soomaaliyeed oo u caddeeyaa heshiiskii qalqalka galay ee badda soomaaliya guddoomiyaha madasha xisbiga qaran ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo taliyaha hay-adda nisa fahad yaasiin xaaji daahir ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada muqdisho sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta islamarkaasina kulankaasi oo ahaa mid jilbaha laysku laabay islamarkaasina xal looga gaarayay sida aan xogta ku helnay kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu xamar ka degan yahay sheekh shariif sheekh axmed iyo taliyaha nisa uu ugu tagay waxaana uu soo dhammaaday abaarihii labadii subaxnimo ee jimcaha maanta ah islamarkaasina saacado badan ay xalay halkaasi ku wada dhafreen hase yeeshee halkaasi ayaa la leeyahay si aada ayaa sheekh shariif sheekh axmed loo soo dejiyey loosoona masliixiyey sidaan xogta ku helnay waxaa kulanka looga hadlay xiisadii dhowaanahan ka dhex taagnay dowladda federaalka soomaaliya ee sheekh shariif sheekh axmed taasi oo xoogaysatay toddobaadyadii lasoo dhaafay markii madaxweynihii hore ee lagu xanibay garoonka muqdisho isagoo ku sii jeeda magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan islamarkaasina ka qaybgelayay fatahaadda webiga shabeelle ee halkaasi boqolaal kun oo soomaali ah oo shacab u badan halkaasi ay ku dhibaateeyeen asiga iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa halkaasi lagu wada xanibay islamarkaasina beledweyne ay saacado kadib tageen xubno xog ogaal u ahaa kulanka ayaa qeexay in mid xaalad qaboojin ah oo lagu diminayo xiisadii xalna loogu gaarayo wixii dhacay islamarkaasina dowladda iminka talada ahaa isagoo hogaamiyay madaxweyne farmaajo iyo sheekh shariifka ah sheekh axmed halkaasi xasilooni loogu soo dabaalayo maadaama la rabo dowladda inay hore u dhaqaaqdo aysan ahayn in madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina dalka usoo halgantay aysan ahayn in ay dowladda majaha ugu dhigaan islamarkaasina ay ka shaqayn wayso hase yeeshee kulankaas oo ahaa mid aad u adkaa islamarkaasina xal fiican looga gaariyey waxaa la isku soo qaaday in xal laga gaaro waxyaabihii dhacay islamarkaana la xaqiijiyo inaysan mar dambe dib u dhicin islamarkaasina markasta uu madaxweyne sheekh shariif uu safrayo si gooni ah loo shafro islamarkaasina daqiiqadba hayba yaraatay aan mar kale lagu hakin magaalada ama garoonka aadan cadda ee magaalada muqdisho wararka aan kulanka ka helayno ayaa sheegaya inuu ku dhammaaday isfaham la iskuna afgartay in ay dhacayaan kulamo kale oo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo in xaaladani ay si buuxda loogu gudbo islamarkaasina kulamo kale oo xasaasiya la qabto si arrinta loo wada qaboojiyo xal fiicana looga gaaro ayuu yiri fahad yaasiin oo halkaasi ku wada shirayay haddaba xasan sheekh maxamuud ayaanan ogeyn inuu iminka la shiray sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxaa la leeyahay lama oga in madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud uu la kulmi doono fahad yaasiin maadaama dhibaatada ugu xooggan ay soo gaartay sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina thuma wallaahi baraha bulshada la wareejinaya islamarkaasina aad ay ula yaabeen madaxda hase yeeshee fahad yaasiin ayaa waxa uu garwaaqsaday inuu kow ka bilaabo heshiiska ninka lagu magacaabo shariif sheekh axmed islamarkaasina arrintiisa uu qaboojiyey hase yeeshee xalay ayuu kusoo guulaystay arrintiisana wuu qaboojiyey dhinaca kale haddii aynu eegno fahad yaasiin ninka lagu magacaabo mahad salaad farmaajo ha hor yimaado shacabka ummadda soomaaliyeedna ha u qeexo wixii ay ku heshiiyeen asiga uhuru kenyatta xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha soomaaliya iyo kenya asigoona sheegay madaxweynaha inuusan baal hoostiis ku gaban oo ummadda soomaaliyeed hor yimaado mahad salaad oo ah xildhibaan mucaarada islamarkaasina inta badan naqdiya dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo cid ka akhrisanayso in uu dhuunto ma jirto ee inta uu ummadda hor yimaado ha u sheego waxa uu kenya kula heshiiyey islamarkaasina uusan daboolin oo haddii uu wax isku hubo oo bannaanka keeno islamarkaasina shacabka soomaaliyeed uu ka qanciyo war saxaafadeed shalay ka soo baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne soomaaliya iyo kenya
farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku heshiiyeen in arrinta dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka lagu xaliyo hab labada dhinac wada ogol yihiin, taasoo micnaheedu yahay in dacwadda badda la soo celiyo isla markaasina wadahadal laga galo ama xal laga gaaro. Mahadsanad oo yiri haddaba hadalkaasi wuxuu u dhigmayaa dacwadda badda taallo ama dacwadda maxkamadda taallo in farmaajo uu soo celiyo deetana Kenya ay wada fadhiistaan isla markaasina xal laga gaaro. Taasina hadduu uu sameeyo waa markii u dhammaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta malaayiinta ahna ay ka rajo dhigi lahayd dowlad kasta oo timaado. Haddaba waan ognahay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Kenya, waxaan ka codsanaynaa madaxweyne farmaajo inuu ummadda hor yimaado, runtana u sheego waxa dowladda Kenya uu kula heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri ah oo qarannimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirto cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qolkiisa hoosta ka xiro oo aamusnaado iyo dhuumasho uu ku dhuumasho uu ummadda ku siro isla markaasina oo markasta uu doono wax rabo inuu sameeyo. Hase yeeshee ugu yaraan waa inuu xataa yimaadaa baarlamaanka isla markaasina ka cadeeya arrinta mowqifka badda iyo Kenya wuxuu kula heshiiyey, ayuu leeyahay mahadsanad. Haddaba xiisadda badda taagan ayaa labada xalay ilaa iminka waxaa la leeyahay shaki badan ayaa ku jira, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed dhegta ayay kor u taagayaan ilaa inta uu madaxweyne farmaajo af Soomaali ku sheegayo waxa ay ku heshiiyeen asiga iyo Uhuru Kenyatta, markaasna ummadda Soomaaliyeed ay si toos u qancayaan. Halkaan naga daawanaysa waa Calansida Media, fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisa dhinaca kale. Haddii aan qodob kale xigno, dowladda Soomaaliya oo amar culus dul dhigtay hay-ado caalami ah, wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo soo saartay qoraal ay ku hagayso hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgalaca Soomaaliya kana shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta, wax ee warbaahinta iyo xiriirka. Qoraal uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa waxaa hay-adda sheegaysa arrimaha wacyigelinta, horumarinta, warbaahinta iyo xiriirka la faray inay u hoggaansanaan shuruucda u degan dalka Soomaaliya, isla markaasina ay ku shaqeeyaan shuruucda ismanka meeshaasi ku qoran. Hase yeeshee hay-adahaasi ayaa waxaa loogu digayaa inaysan sharciga baalmarin ee dalka u yaallo aysan ay ku shaqeynin sharciyada ayaga ay ka keensadeen dibadda, isla markaasina taasi ay dalka ka howlgelaynin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media, waxaa inoo soo socdo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo madaxa NISA Fahad Yaasiin, ninka kala wado ama kiyaawaha filla Soomaaliya, ayaa la leeyahay inay xal wada kulmeen. Warbixintaas ayaa inoo soo socota daacwadayaal nala joog oo Calansida team ka mid ahaa subscribe iyo gambeelka ha ku furnaado.